wasaaradda waxbarashada Soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay arday dawladdu deeq waxbarasho ay ugu qaaday Ethiopia oo lagu xannibay magaalada Addis Ababa, sida warkan uu ku faahfaahinaya Axmed Maxamed Ibraahim. Kadib markii baraha bulshada lagu baahiyay arday Soomaaliyeed oo gaaraya tiradooda 70 ruux kuwa oo deeq waxbarasho loo geeyay dalka Ethiopia, isla markaana ay muddo ku xayirnaa garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa, ardayda ayaa lagu sheegay in garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa ku yaala loogu xayiray sabab la xiriiray iyagoo aanan wadan dalku galka Ethiopia. Arrintaasi markii ay soo ifbaxday ayaa waxaa durbaba ka hadlay wasaaradda waxbarashada ee xukuumadda Soomaaliya. Faisal Cumar Guuleed, wasiirka xogeenka wasaaradda waxbarashada oo la hadlay radio kulmiye, ayaa sheegay in ardaydii garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa lagu xayiray aysan ahayn dalku galaan, balse arrimo yar oo farsamaha dartii ay u xayirmeen, sida uu hadalka u dhigay. Ayuu ku sheegay wasiirka in ardayda ay ka baxeen garoonka diyaaradaha ee Addis Ababa kadib markii la dhameeyay arrimaha ay u xayirnaayeen. Tirada ardayda ee joogta muxuu ahaa airborka Ethiopia hadda waxa weeyaan 70 arday oo aan dirnay. Ardayduna fiisa looma diirin, waxa weeyaan waxa la isku qabsaday. Ayagaa waxay codsadeen in la siiyo kii ardaynimada, ka ardaynimadana gudaha lagu bixiyaa ee bannaanka laguma bixiyo. Ardayga ta fiisa caadiga hadda la siin lahaa dib male. Hadda safiirkii iyo arrimihii dibadda iyo qolooyinkii waa joogaan, hadda la fasaxaya hawshoodana degdeg ku dhamaanaysaa. Wax ciladana maaha, waa shaqo socota oo truu ah oo aan jiraata ka jirin. Laakiin wixii Soomaali buubuunaysee waxbarashada in la siyaasadee maaha. Waxbarashadu waa nolosha bini aadanka, waa ilmo yaryar, waa ilmo ciyaala, waan u adeegana annaga, waana waajibaadna saaran, waana shaqadayada. Waxaan u sheegayaa inaysan caruurtooda wax dhibaata qabin oo halkaasi ay la joogaan safiirkii, qusulkii, ataajeegii waxbarashada ee wasaaradda ka socday iyo feera sekretarigi. Afartaas la ergoorka hadda joogaan waa la xalinayaan, iyo muxuu ahaa intaas la ergoorka hadda joogaan la xalinaya hawshooda si fiican u socota. Wax barabaleena iyo wax nacan caqabada xagga waxbarashada iyo xagga kusqusayna ma aha, waa arrin oo la isku qabsaday oo la isweydiiyey. Taasna dhibaato oo isfahan la'aan ka dhacday weyan maahan, hadda la sii deynaya waana wax dhibaato kama taagno. Sidaan oo kale, ayaa sanadkii hore waxaa arday Soomaaliyeed ee ka baxay magaalada Muqdisho ay ku xayirmeen garoonka diyaaradaha ee magaalada Addis Ababa ku yaala, kuwa oo markii dambe lagu guuleystay in la xaliyo arrimahooda, sida ay sheegtay wasaaradda waxbarashada kolkaasi. Mahadsanid Axmed. Madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelaxaaf ayaa magaalada Muqdisho kulan gaara kula qaatay guddiga kumeel gaarka diyaarinta sharciga doorashooyinka qaran, sida warkan uu ku eegaya Maxamed Cali Maxamed. Axmed Ducaale Geelaxaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug, qaar ka mid a golihiisa wasiirada iyo xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Galmudug ayaa kulan gaara xalay waxa magaalada Muqdisho ay kula qaateen guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka. Kulankan oo ka dhacay hoyga magaalada Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne Axmed Ducaale Geelaxaaf ayaa ujeedkiisu wuxuu ahaa dhageysi iyo talooyin aruurin la xiriira sharciga doorashooyinka qaranka. Madaxweyne Xaaf ayaa guddiga u gudbiyay tallaabooyin ay tahay muhiim inay qaadaan si dalkan ay kaga dhaca doorasho oo aysan mudukararsi u dhicin, waxaana uu kaga mahadceliyay hawsha ay haatan hayaan. Golaha wasiirada Galmudug iyo qaar ka mid a xildhibaanada Galmudug ayaa aragtiyo iyo talooyin dhankooda ka dhiibtay sharciga doorashooyinka qaranka ee guddigan ay diyaarintooda wadaan. Guddoomiyaha guddigan xildhibaan Cabdullaahi Abuukar Xaaji Injineer Carab ayaa dhankiisa sheegay in aragtiyadaasi ay qaadan doonaan islamarkaasi inay qayb ka noqon doonaan qorshaha ay ku diyaarinayaan sharciga doorashooyinka qaranka. Ugu dambeyn, guddiga kumeel gaarka ee soo diyaarinta sharciga doorashooyinka qaranka ee golaha shacabka ayaa waxaa kulanka madaxweyne Xaaf la yeeshay qaar ka mid a golihiisa wasiirada ay kaga mahadceliyeen qaabka uu isfahamka ugu soo dhammaaday. Waxaase guddiga maalmahan dambe ay wadeen kulamo ay la qaadanayeen madaxda maamul goboleeda iyagoo hore ula soo kulmay madaxda maamulada Hirshabeelle Puntland, waxaase la ogeen Jubbaland cidda ay la kulmi doonaan. Guddoonka baarlamaanka Hirshabeelle ayaa sheegay in xukuumadda ay waddo qorshe golaha ay ku horkeenayso gobollo iyo degmooyin cusub oo lagu soo kordhinayo maamulkaasi. Cali Cilmi Salaad ayaa faahfaahinta warkan haya. Sheekh Cismaan Barre Maxamed, guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle, ayaa wareysi dhinacyo badan taabanaya uu siiyey raadiyaha kulmiye ee magaalada Muqdisho. Waxa uu kaga hadlay xaaladda amni, shaqada golaha shacabka Hirshabeelle hor yaalla, iyo arrimo kale oo muhiim ah. ugu horeyn, guddoomiye Barre ayaa keenayn u sheegay in xukuumadda Hirshabeelle ay diyaarinayso qorshe cusub oo gobollo iyo degmooyin loogu soo kordhinayo maamulka Hirshabeelle. Waxa uuna intaas raaciyey in Hirshabeelle ay leedahay deegaano u qalma degmooyin, in degmooyin cusub iyo gobollo cusub ay xukuumadda soo gudbin doonto in maxay ahayd la meel marayo. Waxay u tahay walaal inay gobolladan ay u qalmaan inay noqdaan dhowr gobol. Marka waxaan rabaa inaan ku sheego degmooyinna waa lagu dari doonaa badan, gobollana waa lagu dari doonaa intay leekaadaanba. Marka dalka baaxadiisa ayaa lagu xisaabtamayaa iyo intuu yacni u qaadi kara
dhaqaale ahaan iyo istaraatiiji ahaan juqraafi ahaan intaasoo dhan ayaa lagu xisaabtamaa. Laakiin waxaan ka shaqeyn doonaa guud ahaan horumarka Hirshabeelle iyo shacabka isaga oo sii hadlayay guddoomiyaha baarlamaanka Hirshabeelle Sheekh Cismaan Barre Maxamed ayaa sheegay in golaha baarlamaanka uu muddo dheer wajahayay xaalad amni darro iyo mushaar la-aan. Runtii baarlamaanka uu jawaabta mar dhow waxaa furmi doona kalfadhigii 7-aad intii kale runtii way soo shaqeeyeen iyagoo tasiilaad badan ay meesha ka jirin dhulka yacni nimankii nabadiidka ah in badan dhulka qabsadeen shido badan ka jirto dhulkii dib u heshiisiin ay u baahan yihiin. Runtii maamulkan maamul ordan uu yahay yacni waxaan la kulanay wax wareys fara badan haddana haddaba waxaan soo gaarsiinay 2000 hadda waxaan ku jirnaa 2019 aakhirkiisii. Waxaan isleeyahay markaa waxyaaba badan aa inoo qabsoomay oo xubnihii yacni dhismaha dowladda iyo hay-adaha muxuu ahaa kaabayaasha iyo ciidamadii dib u heshiisiinta adigu waxay laga gaari karaa. Waxaan isleeyahay wax badan baa adii qabsoomay. Maamulka Hirshabeelle ayaa muddooyinkii u dambeeyey wajahaya caqabado badan oo ugu horeyso mid amni oo mas-uuliyiin badan maamulkaas Al-Shabaab ay kaga dileen weeraro dhabagal ah. Puntland ayaa soo bandhigtay magacyada maraakiib kalluumaysi sharci darro ah ka sameynaya xeebaha deegaanada maamulkaasi. Liba Nuur Xasan ayaa anbaqaadaya. Wasiirka kalluumaysiga iyo khayraadka badda maamulka Puntland Faarax Awaash Beeldaache oo warbaahinta kula hadlay magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari ayaa soo bandhigay tirada magacyada iyo dalalka laga leeyahay maraakiib shisheeye oo si sharci darro ah uga kalluumaysta xeebaha Soomaaliya si gaar ah kuwa deegaanada Puntland. Wasiir Beeldaache ayaa sheegay in maraakiibtaas ay si dhuumaalay si ay u gurtaan khayraadka biyaha dalka isagoo xusay inay ku howlan yihiin sidii sharciga loola tiigsan lahaa. Maraakiibtaas oo tira ahaan gaaraya ilaa 18 ayuu sheegay wasiirku in ay u badan yihiin kuwa laga leeyahay wadamada Hindiya, Pakistan iyo Iran, kuwaas oo marka ay soo gelayaan biyaha Soomaaliya dansada sistamka si aan loo ogaan balse la ogaado sida uu sheegay wasiirka kalluumaysiga Puntland. Iyagoo kaashanaya wasaaradda kalluumaysiga xukuumadda federaalka ayuu sheegay inay dacwad ka dhigeen dekedaha wadamada ay u iibgeeyeen maraakiibtaas ee kalluunka ay ka xadaan xeebaha Soomaaliya. Ka cadayno in ay jiraan ilaa 18 markab oo laga leeyahay wadamada Iran iyo Pakistan u badan iyo Hindiya inay ku soo xadgudbeen biyaheenna badda ilaa iyo intii bartamihii bisha September. Maraakiibtan marka hore waxay joogeen badweynta dhinaca Yemen laakiin hadba waa soo durkayeen dhaqdhaqaaqooda la soconay. Waxaan haynaa magacyadoodii laba ka mida waa caadeystayaal historigoodii baa dib u fiirinay satellite-ka uu record gareeyaa. Waxaan isticmaalnaa AIS-ki teknolojiyadii software-ka ahayd. Waa caadeystayaal horey dhowr jeer u soo noqnoqday Al-Amin oo calanka Iran wata, Al-Qaliil oo Iraniya, Al-Nasib oo Iraniya, Al-Tamasha oo Pakistani ah, Al-Saf oo Irani ah, Amir 3784 oo Iran ah, Arsalan, Baytullah, Hamidi, Chasma, Gothar, dhammaan magacyadoodii waa ku haynaa halkan. Waxaan ku haynaa goor dhoweed halka ay joogeen iyo meelaha ay marayeen. Waxaan cadeynaynaa Budlaan wax shatiya kama haystaan. Wasaaradda kalluumaysiga ee khayraadka badda sifo sharci ah bay shatiyo u siisaa doomo u badan dad ama ay leeyihiin xeebaha dalka ayaa waxaa si sharci darro ah uga kalluumaysta maraakiib iyo doonyo shisheeye kuwaas oo sida la sheegay dhibaato u geysta haddii ay arkaan kalluumaystada Soomaaliyeed italna uma laha dowladda Soomaaliya in ay la dagaalanto. Waxaana xusid mudan inay jiraan ciidamo caalami ah oo biyaha Soomaaliya u jooga la dagaalanka burcadda iyo kalluumaysiga sharci darrada ah. Ciidamada xoogga dalka iyo kuwa maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxaa la soo sheegayaa in saakaya ay howlgallo ka dhan ah dagaalamayaasha Al-Shabaab ka wadaan deegaanna hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Sida ay sheegayaan wararka aynu ka helayno gobolka Bakool, howlgalladan ayaa ciidamadu ay bilaabeen kadib markii sida la tilmaamay ay Al-Shabaab soo gaareen deegaanno horle oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolkaasi oo sannado badan go'doon ugu jirtay dagaalamayaasha Al-Shabaab. Shalay ahayd markii ciidamada dowladda iyo kuwa Mukhtar Robo oo iskaashanaya iyo Al-Shabaab ay ku dagaalameen deegaanka Abal oo hoostaga degmada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa dhawaan qaramaysay ciidamadii wadaadka Mukhtar Robo iyagoo qayb ka noqonaya dagaalka Al-Shabaab. Halka warkaasi dhegeystayaal aad kala socotaan waa idaacadda kulmiye ee magaalada Muqdisho.
imikana wararka dibadda hoggaamiyaha jasiiradda Hong Kong Carrie Lam ayaa lagu qasbay in ay joojiso khudbadii ay ka horjeedin lahayd baarlamaanka kadib markii ay xildhibaanadu qaseen. xildhibaanada mucaaradka ah ayaa fowdayay kuna qeyliyay kulanka baarlamaanka, waxaana taasi ay keentay in gebi ahaanba kulanka la soo xiro. jasiiradda Hong Kong ayaa bilihii la soo dhaafay marti gelisay dibadbaxyo dowladda lagaga soo horjeedo. markii ugu horreysay ayaa saakay dib loo bilaabay shaqada baarlamaanka kadib markii dibadbaxyaashu ay weereen bishii Julaay ee sanadkan, waxaana inta badan dibadbaxoodu uu la xiriiray go'aanno dowladdu ay qaadatay oo ay ka hor yimaadeen. kulanka maanta waxaa la filayay in lagu baabiiyo sharcigii dibadbaxyada dhaliyay ee gacangelinta dambiilayaasha. xildhibaanada arbushay khudbaddii Carrie Lam ayaa ku boorinayay in ay fuliso dalabyo shan ah oo ay dalbadeen dadka dibadbaxyada uu ka mid yahay in ay dadku codkoodu ka dhiibtaan go'aanada siyaasadeed ee saameynaya mustaqbalkooda. ugu dambayntiina hoggaamiyaha kuurayada waqooyi Kim Jong Un ayaa koray buurta waddankiisa ugu dheer isagoo saaran faras, sida ay baahisay warbaahinta dowladda. sawirro ay baahisay KCNA ayaa muujinaya Kim oo saaran faras cas islamarkaana sii koraya buurta Baekdu oo barafku uu daboolay. ma ahan markii ugu horreysay uu koro buurta oo dhererkeedu lagu sheegay 2750 mitir. buurta ayaa maqaam gaara u leh waddanka, waxaana la sheegay inay tahay meeshii uu ku dhashay hoggaamiyihii hore ee Kim Jong Il oo ahaa kiimkii hadda ama kiimka talada haya aabihii.